dadkan Mareykanka ayaa maanta xusaya sanad guuradii 18aad ee weerarka argagixisa September 19-keedii 2001 kaasi oo ku dhawaad 3,000 oo qof ku dilay New York, Fergana iyo Wiliba, Pennsylvania. Madaxweyne Trump ayaa maalinkan ku xusaya daqiiqada musnaana oo ku qaban doona qalka cad ka hor inta uusan xaflada ka dhacaysa Pentagonka kala qayb gelin qoysaska dadkii lagu dilay weerarkaasi oo ay fulisay kooxda Al-Qaacida. Magaalada New York boqolaal ka mid ah kuwii weerarka ka badbaaday iyo xubnaha qoysaska kuwii ku dhintay ayaa isugu soo ururi doona Ground Zero ah oo goobtii laga burburiyey daarihii mataanaha ah ee xaruntii ganacsiga adduunka markii lagu dhuftay laba diyaaradood oo lasoo afduubay. Madaxweyne ku-xigeenka Mareykanka Mike Pence ayaa lagu wadaa inuu ka qayb galo munaasibad ka dhacaysa Shankville, Pennsylvania oo ku dhow halkii ay ku dhacday diyaaraddii United Airlines Flight 399 kadib markii rakaabka ay kala wareegeen kooxdii soo afduubatay. 19 nin oo xiriir la leh kooxda Al-Qaacida ayaa fuliyay afduubka 4 diyaaradood ee lagu fuliyay weerarka. Cabdirashiid Maxamuud, Maxamed Cabdirashiid, Hudud, Telefishinka Star.